السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنا توعنا وناكسنا خيرت غالقه مركه لي موقال عصوب مركه لي اسكسو نقشه عيساله مركه لي جنال كان على ورع ولبل هدي دا ودا كو عصبت حنا لا دافي سبسكرايب تا اي سيكيل او نو سي بدي سدو كلا اصحاب قار وخي غدان كان كالا سخلنا سناب شات كيغا سناب شات سوري ادوكو كانو نخبا وي اي وعلى انستغرام كيغا واكن انستغرام كدي لا سخلي كرتان هكاس كو سو درسن كرتا فريمه اي وخي دون سان كلا وداغو هكاس اين كو داغي دونا ان شاء الله انت كديب وحا دونيه inaanu ka hadalno arinta ama dagaal ka dhex oogan ama ka dhex loogan ee fanaanta farxiye kabeere iyo odayga ee dabcasar si kastay tahayba alla dabkooda ha qaboojiyo balse shaad ka warhayseen aan ahay aduu farxiye kabeere waxooga hadalay ra turxana way ku soo tuurtay ee wadaadka si kastay haataba odaygu weerar ciris ayuu isaguna ahaa inkastoo aanay qurux badan markay la tirsado balse muxuu dabcasar uu ka yiri arinta farxiye kabeere balse sidee buu hadlay balse sidee buu ugu falceliyay taas ayay isweydiin mudan muqaalkan bal waxaan jeclaan lahaa inaad leeyahay dhageysataan oo macnaa maqal ahaan aad dhigtay leeyahay daadsataan aniguna balaani dila dhageysto ay wada dhageysana waa kane aga dhaxbeen rag haween ku rag aga dhaxbeen haween ay ma tahay qadar ay gacal iska ka dhaxba haga ka dhaxba kaba yare rag way Allah soo Allah aniga ayaa been hadalno owe ayo abdiye ayo abriyta ayo aniga hay ayo madaxweena ayo marixana ayo manilan dheero man yallo hay ayo nilan dheero wi raka bayare ya weere ba tahay afkaaga xiro ragana ka dhaba hada soo dhex gasho ya hada sawaarixda ku qaada ala isu geystay adigu aan jabe boqod ka heesay sawalaysay jirin aad winni qan qad waa ku dhass wallahi isbiicid yaa meena damad ka tiraa saxrad wallahi isbiicid duun gabar yahay qabla Soomaaliyeed hoboladaaba walaal leeyaan dhaanaa waxa kan ilaahay ku asturo ilaahay ku asturo walaal leeyaan dhaanaa inta uma dhaafin wa dhaafin qabla waa qadarina waa hooyo waa abariyar waa abti waa eed waa in adeer laakiin intan nin iska dhigto nin Wait, how did you say that? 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 Amos. Oo macnaa adigu de ragaas oo dhaxgelin ee raga isku da macnaa naga gaabsade wallahi waa arintii soo wariya macnaa waa hadalkaanu fahmay waayahay een kulli mag ragu shaystaan sideedaba dumarku dadax kamidii dadka maatada ah ee aan birmageedada ah hadal xun la mageeyaan gacan mageeyaan tirsi mageeyaan falcelin mageeyaan macnaa waxa ay geeyaan in la dhowro oo la ilaaliyo ee hadduu daahir ee runtii daahir cala soo yaan oranne hadduu dab casar intaa gartay macnaa waxaan leenahay keep going oo kuma hasantahay ee adiguna la qasanaysay ayaan filayay oo hadalka xunadna oran dooto maadaama fixiye ka beere ay macal hooyada gaadhey oo aan arkay beach lagu soo qoray hooyada iyo aabaha walbasta walbasa oo aad fafool xun ay fixiye ka beere ay soo qortay in kastoo tahay fanaanad runtii hadana bulshada magac ku dhaxle ee sidoo kale waxaan ka cudur daartay barnaamijka horan uga hadlay inaan fixiye ka beere ahayn haday xisata haday sad tahay laakiin waa arin aad in looga xumaado qurux badan maadaaba tahay qof magacale oo caana ee dadkan lafifka soo galay waxay doonaan ba iskiraadaan ama han noqdo ee dabcasar ama han noqdo qaar kale oo lafif soo galaba macnaha afkoodu waa mubax waxay doonaan ba iskorne macnaha afkoodu waa mubax shaqeyn mayso oo aakhira waa la weydiin doonaa dadka ku gafiyay dadka caayaan laakiin sadu ruuxdu mar hadii aad tahay qof wuxuu doona iskaga hadlaya cid doona caayaya inaad ka gaabsatood ka dhowrsanaata aad ayay qurux badan lahayd maadaaba tahay adigu qof markasta bulshada la wadaagta suugaan la wadaagta macnaha ee codkeeda ee kulli meel ninka qeyl qeylinayo in iyaduna taasi ragaan u qeylinaya macnaha ma qurux badna ka gaabso oo faraha ka qaad ee waa saan jeclaan lahaa waayo waa lagu yaqaanay ee dabcasar inuu cid doonana amaano cid doonana u caayo inuu cid doona eriyado cid doonana soo dhaweysto marka hadii aad aragto inu eriyanaya family gaara iyo dad aad tinu qabiil eriyanayaba macnaha ka gaabso oo ka hal sababta inta adiga ka soo gaaraysa ayaaban maxay heeday aan ka go'inba waayahay ee kulli fikirkaana bulsho badan way la qabtaa oo figaayartas way la qabtaa waxaan filayaa inaad ku dhawdahay ee si kastoo tahayba
ee dab casar sababta dab casar wuxuu doon iska leeyahay sidoo kale waxa jirta silid saytuun ee waxyaabo noocaas ah inuu ka sheekeyo oo macnaheysa galaftigiisa ay qurux badan lahayd inuu dhalinyarada la saayiro taa macnaha waxyaabaha dhalinyarada la wadaagayo ee aadka u fooshaxun leh macnaha u dhagax uga yara dhigo sababta waxyaaba aad u fooshaxun iyo dab casar badan ka hadla aniga aan aad ii cajibinin waxaana qurux badan de qofku yaraanta inuu ku qalqaaliyoobo laakiinse qof weynaanta ku qalqaaliyoobay taxili mudagi doona macnaha dee xitaa ma oran karo dab casar taxiligaasu degayaa isma oran karo laakiinse waa haddana qof waalida waaba soomaaliyeed waa waalid soomaaliyeed waa qof da-a waxaana ilaahay soo hadeeyo waa qof runtii marba dhinac macnaha dhinac loogu soo hagaago aan la garanayn laakiin farxiyo kabeereeda meel loogu soo hagaagayo weji loogu soo hagaago ayay leedahay haddaba bulshadu way qaadaa dhigayeen sababtuu qaadaa dhigayeenna waxa weeye in mararka qaar farxiyo kabeere ay aflagaadaynayeen oo aan farxiyo kabeere waa noocan odaygii bay caayday meelaha qaarna odayga la aflagaadinayay dab casar oo lahaa waa noocan waa noocan waa noocan horta labada qofba waa labo qof wiil iyo gabadh bay kala yihiin wax horta wiil iyo gabadh ama de wiil yaanaan oranayne de waa oday soomaaliyeede waxa oday weyn iyo gabadh weyn labaduba labo qofba waa weyn isku keenay waa dhibaato inteeda leh meesha dhalinyaradeeda eryan weyday meesha dhalinyaradeeda jijiidan weyday dee dab casar waa uu kan weyn wiilaba farxiyo kaba yare laakiin labadooda labo qof oo runtii mas-uuliyiina in haddana iyagoo labiyo dhadi kalaa inay waxa isku keenay ayaaba qaladaaba macnaha qof waliba waxbuu caan ku yahay qof waliba shaqa ayuu macnaha bulshada islaadaa la wadaag uu shaqiya camal ka dhigtay marka qof walba shaqadiisa iyo camalkiisa sida loo kala shaqo duwan yahay ayaa loo kala camal duwan yahay qof waliba tiisa ha isku wado macnaha qofba qofka kale la tirsa haduu isiraahdo waa dhibaato inteeda leg mana qurux badna in dee miidiyihii aynu ka dhigno meel ragga iyo dumarka ay ku wada tirsadaan meel dumarka iyo raggu ay ku wada googaalaystaan meel ragga iyo dumarka aanay isku xushmaynin meel ragga iyo dumarku isku bahdilaan meel ragga iyo dumarku maalin walba ka dhex ooyaan waxay doraana iska iraadaan aad iyo aad baan uga xumahay inaad fahanteen ujeedadeeda ayaan jeclahay kolley anigu markasta waxaan jeclahay wixii khilaafaad ah wixii isdil ah wixii ishaysasho ah inaan runtii bulshada iyo dhalinyaradaydaba aan la wadaago waanay qurux badnaan lahayd markaad waxyaabaha noocan oo kale aad aragtaan inaad xagga wanaagsan aada uga hadashaan idinkoon dabka aan sii hurinaynin idinkoon dabka sii shidaynin macnaha dabkii baxaya dab lagu darsadaa idinkoon kaga dhigaynin barnaamijkan horaan uga hadlay waa markii labaad aan ka hadlo marka hore aan ka hadlayna dee fikirka fikir ka duwan baan kaga hadlay marka dambena fikirka fikir ka duwan baan kaga hadlay markastana waxaa keenaysa inay fikradeedu kala duwanaadaan hadba barnaamijyadu hadba siday yihiin hadba muuqaalba muuqaal ka dambeeya sida uu yahay waayo markaa horena marxaladu meel bay taagnayd iminkaa marxaladu meel bay taagantay haddii ay sii socoto marxaladu way sii fogaanaysaa waxaana ay sii gaarsaa meel sare waa dhibaato inteeda leg laakiinse haddaynu isla sii fogaano kolley waxa aad aan u jeclaysan lahaa odayaasha iyo dadka waaweyn ee waxgaradka ah runtii dee intay naga da-weyn yihiin ama naga adduunka nagaga soo horreeyeen naga waaya aragsani inaan waxyaaba badan aan ka faa'iidno ayaa qurux badnaan lahayd halkan silid macasaro iyo waxyaaba kale aan ka faa'iidayno sidoo kale farxiyo kaba iyaduna dumarka soomaaliyeed waa qof ka dhex baxsan oo magac leh ayada laftigeedana waxbaa lagaga dayan karaa ayadana markasta inay ku dadaasho waxyaaba aada u qurux badan oo hablaha soomaaliyeed ay kaga dayan lahaayeen ayaan aada u jeclaan lahaa anigoo runtii halkan u gudbinaya labadoodaba hadday muuqaalkayga arkaan inuu mid waliba bulshada waxa uu hayo uu wanaajiyo si ay bulshada ay dhalinyarada iyo bulshada ay la wadaagayaan ay u noqdaan waxyaaba qurux badan ayagana waxyaaba lagu xasuusto ay u noqoto taa macnaheeda waxaan ka wadaa dee anigu dhalinyaradan ka mid tahay adigaagan daawanaya dhalinyarada ka mid tahay waayeelka ayaad ka mid tahay waayeelka iyo dhalinyaradu waa isku baahan yihiin waxay iskugu baahan yihiin inay isla tashadaan waxay iskaga baahan yihiin wax isla wadaagaan waxay iskaga baahan yihiin dhalinyarada in loo aqli celiyo in dhalinyarada waxyaabihii dadka waaweyne ay ku soo hodmeen sida qabyaaladda isqabqabsiga isjiidka dagaalka colaadda iyo nabadda labadaba way soo dhadhamiyeen qaraar iyo macaanba inay dhalinyaradooda uga digaan oo yidhahdaan wartan saas ay xuntahay tan sidanay u wanaagsantahay laakiinse inay qabyaalad nagu sii kordhiyaan isjiid nagu sii kordhiyaan hadalo aada u foolxun qaar ka mid ay nala soo gudbiyaan marka qaar aragno raggii waaweynaa dumarkii edyanaya marka qaar aragno raggii waaweynaa dumarkii fadeexadaynaya marka qaar aragno raggii waaweynaa oo qabyaalad ka sheekeynaya marka qaar aragno raggii waaweynaa oo dhalinyarada dalkii nacsiinaya aad iyo aad baan uga xumahay markasta wanaaga ha lagu dadaalo alana wanaaga hayna garansiiyo aad iyo aad baa umahadsanahay asxaabta qaaliga waa walaalkiin halaabuur cawil bilow idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgeliyo iyo muuqaalkoo sii sheer garasaa subscribe-na sii saartaan iyo allah oo khaatimada de khayr inoogu khatima waxaan filayaa hadalka inaan idigu badiyey laakiinse bye bye.